kudowaad labaatan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen toogasho ka dhacday goob lagu caweynayo oo ku taalla magaalada orlando gobolka florida ee dalka maraykanka nin hubaysan ayaa galay goob lagu caweynayo xalay saqdii dhexe xiliga maraykanka waxaana uu rasaas ooda kaga qaaday dadkii halkaasi ku caweynayey booliiska ayaa sheegay in howlgalka ka socda goobta lagu caweynayay uu socday mudda saddex saacadood ku dhow iyadoo markii dambena la toogtay ninkii hubaysnaa ninka hubaysan ayaa afduub ahaan u haystay dad ku jira goobta lagu cawaynayo waxaana goob jooga yaal halkaasi jooga ee ay xaqiijiyeen in dad badan lagu laayay gudaha goobta lagu cawaynayey booliiska orlando ayaa xaqiijiyey in afartan iyo laba ruux ay ku dhaawacmeen toogashada iyadoo la dilay ninkii hubaysnaa waxaana falkan lagu tilmaamayaa fal argagixiso balse weli lama ogaa inuu falkani yahay mid gudaha iyo mid debedda laga soo maleegay baadhitaanno ayaa ka socda halka uu weerarku ka dhacay waxaana weerarkani ku soo aadayaa iyadoo jimcihii lasoo dhaafay gabadh heesaaya lagu dilay isla magaaladan orlando lamana ogaa cidda ka dambaysay dilkaasi